wabdi ballaaran oo ka socda dowladda qatar ayaa waxa ay gaareen magaalada muqdisho iyagoona kulamo looga hadlayo horumarinta tagadaha dalka soomaaliya la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda sida warbixinta warkaasi magaalada muqdisho ay nooga soo diray wariyaha iyaga cabdifitaax macalin nuur wabdi ka socda dowladda qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho iyagoona kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan cali khayre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada wafdigan ka socday dowladda qatar uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda qatar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ku soo dhaweeyey wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda ee soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ujeeddada wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay sahmin iyo qiimeyn ugu samayn lahaayeen qaar ka mid a dekedaha dalka taasi oo qayb ka ah heshiis dhex maray dowladaha soomaaliya iyo qatar siday saxaafadda u sheegtay wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya marwo maryan aweys jaamac wasiir maryan qaasin ayaa sidoo kale sheegtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya uu uga mahadceliyey wafdiga booqashada ay ku yimaadeen magaalada muqdisho waxayna carabka ku adkaysay in dowladda soomaaliya ay soo dhaweynayso cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa dalka. Maanta waxaan soo gaaray wafdi ka socda dalka qatar. Wafdigaasoo ujeedkooda u yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekedo dhowra oo dalka soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursadaasi waxay tahay fursad ummadda soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuur dhalinyarada soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigaani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku tegay dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra dhinaca dekedaha si loo horumariyo dekedaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doona. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda soomaaliya qaabka ay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseenno inay nala shaqeeyaan. Si kastaba, booqashadan ay wafdigan ku yimaadeen magaalada muqdisho ayaa imaanaysaa xilli dowlado badan oo isugu jira kuwa khaliijka iyo waddamada afrika ay loolan ugu jiraan sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen maalgashiyo lagu samaysto degedaha dalka soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.